أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله إلهي الشديد أيام كب الله با. الرحمن قال لها إن حاريس جود أو كونكرن وذكرت أنها الرحيم لها أن خاصة أو مؤمنين تكون خاصة أُنَّ حريصة مؤمنين تمام انت قيامه قل وحات هذا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أعوذ وحان مقانع برب الناس دتك ربا ملك الناس دتك بقر كودا إله الناس دتك إلهودة معبود كودا أي عابدان waxaan ka magan galaa min shari alwaswaasi shaydaanka wax waswaasiya shartiisa ayaan ka magan galaa alkhannaasi oo isqarinta badan ama dhuumashada badan qofku markii uu ilaahay xuso ayuu dhuuntaa oo cararaa marka shaydaanka dhuumashada badan xaggii shartiisa ayaan ka magan galaa alladii shaydaanku yuwaswisu waswaasiya fii suduuri innaasi dadka laabahooda adaanku min ajinaijiniga kamia aaiyodauuradan iyo suurada kale oo qul acuudu birabi ah waxay soo degeen markii nabigeenna a a la sixray nin yahuudiya oo abid bnucaam la yidhahdo ayaa nabiga iray wuxuuna ku iay timihii nabigaqayb ka mida iyoanladii uu nabigu ku alaynsan jiray ilkheeda qayb ka mida ayuu isku duuduubay waxbuu ku tufay ceel salkiis buu geliyey nabiga calayhi asalaat wasalaam waa loo sheegay malaa'ig baa u timid u sheegtay asxaabta qayb ka mid uhu diray waa la soo bixiyey sixirkii waana la gubay suuradahan ayaa soo degay suuradahani marka awalan waxay yihiin sixir fur bay yihiin si aad arkaysaan marka labaad waxay yihiin waa tuf la ysku tufo

caaisha radi allaahu canha waxay leedahay nabigu calahi salaat wasalaam kalimaad uu ilaaay ku magangali jiray markay uuradaasooenabadaasoo degtay ayuu iska daayay labadaan suuradood ayuu ilahay kumagangeli jiray marka sadexaas arimoodba waa iskugu jiraan iyo ajarka laga helayo akhrintooda oo ah xaraf kasta in xasana laga helayo asanaduna ay tobanlaab abanlaabayosuuradaan labada ah iyo qul huw allaahu axad saddexdooda waxaa la ahriyaa salaad kasta gadaalkeeda salaad kasta markaad tukatid ahri habeenkii markaad seexanaysidna sidai nabigu calahi salaatu wasalaam uu yeeli jiray mid walba saddex jeer ahri sacbadaada ku tuf jirkaaga dhanna mari ilmahaagana bar inay sidaas yeelaan waa cilaajka ama daawada ugu wanaagsan oo sixir lagu furo saddexdaan suuradood iyo aayatlkursi qofkii si niyada u ahrista مع أنه هذا فهمها هي كون الددالة وحشر أركم هي إن شاء الله تعالى قل وحاتر هذا النبي محمد أعوذ وحان مغنقلا برب الناس دتك الرب قودة تربيي أو أبوري أو دي إلهي كوين هذين إلهي ربينا هي أيان مغنقلا ملك الناس دتك بقر كودي أيان مغنقلا إله الناس دتك معبود كودي أي عابد هيا وإلا عابده هين وإن حق أولها أيان مغنقلا من شر الوسواس وحن كم مغنقلا شيدان كوح وسواسية شرتيسة الخناس أو روما شذب بضن شيدان روما شذب بدن أما عراريد بدن أما قرسومي دب ماركي إله اللي حصه شي شيدان كاس كم الذي شيدانكو كو يوسوس وسواسية في صدور الناس dadka laabahooda ama quluubtooda shaytanku min aljinnati jinniga kamid a wanaasi iyo dadka shaydaanku waa laba haytaan haytaanna waa shaytaanka jinniga ah oo isagu qofka qalbiga waswaasiya shaytaanna waa haytaanka insiga ah oo isagu si toosa qofka ugu qurxiya macaasida iyo unuubta iyo kufri iyo shirki iyo wax kastoo xun uqurxiya labaduba waa labo shaytan labadaba marka ilaahay ان لغن أيا الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين